Laamaha amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa dhalinyaro ku soo qabtay howlgallo kala duwan oo halkaas ay ka sameynayeen, maadaama muddooyinkii la soo dhaafay ay cabasho weyn ka imanaysay dadweynaha xaafadaha Boosaaso. Ciidamada booliiska ee howlgalka sameynaya ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro hab farsamo ah iyo hab duuriy ah ku dhacaya shacabka ku dhaqan xaafado ka tirsan magaalada oo lagu soo bandhigay saldhigga bartamaha Boosaaso. Burcadda ayaa xilliga la qabanayay waxa ay ku hoolnayeen dhac ay u geysanayeen dadka shacabkahi, waxaana saldhiggan lagu soo bandhigay moobeelo ay dadka ka furteen iyo tuuriyaal ay wateen, sida uu sheegay taliyaha qaybta booliiska magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, taliyaha ayaa digniin u diray dhammaan dadka ku hoolan arrintani, waxa uuna sheegay in marka maxkamadda xukunto la geyn doono gobollada kale ee ka baxsan Bariga. Waxaan leenahay bulshada gobolka Bari, dhalinyarada wax furanaysa ama arrintaas ay ku kacayaan waa dhalinyaradeennii, waa dadkii soo xagaa noqday, waa bulshadii ay waalidka iyo odayaasha lahaayeen. Marka waxaan leenahay waalidka iyo dadka waxgaradka iyo culimada iyo dhammaan in caruurta lala socdo, in ilmo kasta aabihi hooyaa dhalay guri buu ka soo toosay, iskool buu aadayaa ama ka yimi ama waxa weeye iskoolba ma dhigto, laakiin mar kasta guri buu ka soo toosay. Waxaan leenahay ilmihiina la socda, ilmihiina war u haya. Waxaan hadda haynaa oo saldhigyada ku xiran ugu yaraan 12 qaybtood ay qiraal rasmi yihiin, iyagu ay sheegi doonaan, aad ka daawan doontaanin ama arki doontaan sida ay u hadlayaan kuwii dhaawaca geystay, kuwii mowlada furtay, mindiyaha ay ku furanayeen, iyaga laftigoodii gacantaan ku haynaa. Waxaan leenahay marakan waana soo kartay, mar badan baanu asxaan u sameynay inaan dadka u digno odayaasha, dadka dhehano qabsada, laakiin waxaan xaqiijinaynaa, waxaan sugaynaa maxkamadda xukunkeeda. Haddii xukunka maxkamaddu dhaco oo Ilaahay idmo, aadna aan xiirlaalinta iyo guddoonka maxkamaddana ka codsanaya inay waajibka ay leeyihiin la mariyo, oo aan malinayo maxkamaddu ay inay marin doonto haddii Alla idmo. Iyagana aan geyn doono gobollada kale, ma lagu xiri doono degmada Boosaaso, waxaa la geyn doonaa gobollada kale ilaa iyo waqtiga ay ka soo dhammaystaan inta sharcigu ku xukumo. Waxaan uga digaynaa qofkii dame iyo kuwa la hayaba, waxaa la geyn doonaa gobollo kale la geyn doonaa. Maxamuud Aad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.